maanta waxaan ka soo qadeynay maxaad xamdi waxa qadada noo keenay iyo cabitaanka iyo shaaha iyo kulli robot machine soconaya oo miiska inta lagu program gareeyay miis hebelgee ku keenay markuu keenana wuxuu kaleeyay ladda cuntadaada ingiriis buu kugu la hadlayay ayuu shinay soomaali ka dhigaa kadibna wuxuu qaadayaa hees marka cuntadaada kala degtid meeshuu ka yimina waa ku noqonaya si tartiib ah isagoo kale waa ku jeclahay may heestaasna inay ka bedelaan insha allah muusika ka daayaa waxaan soo xasuustay niman kabaryeeri la yidhaahdo buuq miranaha gabar baa hadda kahor hadhowna marka horena qaylay wax kugu siinayaan hadhowna waa ku xisaabinaya gabar baa cunto midhaa badan cuntay makhaayaddii bay soo istaagtay meesha lacagta maqalkii markaasi wuxuu yidhi waxaad ka qaadaa laba wasladood iyo laba saxaana iyo markaasay waxay tiri waar imaanka alla kaa qaadiya qiyaamihii ma taagne sheega lacagta sheeg kuwaas waa laga raysanaya qaylada badan soomaaliya intaa ishaysateen baa cirka la aaday wuxuu waa wireless baabuurtii gaaskii waa laga daayey idinkoo kiiniya weli lasoo bixin dadkoo dhan waxaa u adeegaya mashiino xaaladda waa cunta intaa isku maqnaydeen oo raggu dumarka caysan iyo dumarku ragga caysan social media iska caaya xaliima luga chicken iyo faarax luga baasto ama qabyaalad iyo reebal maxay naga damceen caalamkii cirkaa la aaday dayaxa war soomaaliya dhiga qabyaaladda iyo buuqa iyo cayda iyo dagaalka iyo dhiga wax barta horey baynu u soconaynaa.